muddo afar maalin oo ka socday magaalada muqdisho shirka dubo-egista mashruuca sagal ayaa maanta lasoo gabangabeeyey dhinacyadii ka qeybgalay shirkaas ayaa muddadii u socday isweydaarsadadooda ku saabsan habsamou socodka mashruuca shaqooyinka qabsoomay iyo hortabinta kuwa dhiman mashruuca sagal oo ah mid lagula dagaalamo sabulimada laguna caawiyo dadka danta yar oo midooda yurub maalgeliso inka badan afar hayadoodna ka fuliyaan gudaha dalka ayaa waxaa karjoogta ka ah wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda soomaaliya kaas oo la gaarsiiyey muddadau dalka ka socday inka badan konton iyo siddeed kun oo qoys mas-uuliyiin uu qeyb ka ah agaasimaha guud ee wasaarada shaqadaiyo arrimaha bulshada iyo xubno kale oo muhiima ayaa ka qeyb gala maanta xiritaanka shirkani agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadaiyo arrimaha bulshada ee xukuumada soomaaliya cabdulaahi cali maxamed oo shirka maanta soo xiray ah ayaa sheegay in muddadii socday shirkaani gabangabadiisa in la isweydaarsado qodobo muhiima agaasimaha ayaa sheegay muddada uu socday mashruucaani sagal inay ka faa-ideysteen dad badan oo soomaaliyeed isla markaana shirkuu maanta soo xiray ee dubo-ogista mashruucan looga hadla qodobo muhiima oo la iskula saxeeya shaqooyinkii qabsoomay midtime reviewgii loo qabtay mashruuc weynaa ee sagal kaasi oo ka shaqeeya dhammaan maamulka maamulada dalka oo dhan runaantii mashruucan weynee sagal ujeedkiisa u weyn wuxuu yahay dib u soo kabashada

aadaan ugu mahad celinayaa sidoo kaleete mashruuc waxaa aada naba la shaqeeyay ska kaashanay anagoo ah dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan wasaaradda laberka iyo tiimka cash consortium ay u wada dhanyihiin waxaan siinaya yagna sidoo kaleete mahad gaar ah runaantii mashruuc meelaha la gaarsiiyay ama dadka uu gaaray wadarta guud waa kontan iyo sideed kun iyo labo boqol iyo toddobaatan iyo sagaal qoys ونعكسن الله هو الله قرسي وحاسد وكان كفى إذا ستي نقول أهان ودرت شخصيات ما كل الله إنديفيدوالي وأفر بقول تدوكون سجال بقول كونتني سدة مشروع وجد كي سماه كلية إن دتك الله قرسي الع العكاشة إن دتك نور معلومات كله كم مشروع وحوك خياب غادنا يا إكنو بجروت كذلك دتك مركي العك تلا قرسيو وحوديب العك توجع وحو لنا يا غفكة ودك تاسيه النقاني سا

inaan heli doono additional financing iyo extension in lagu sameeyo waana ku kalsoona inaan arrintaa dhammaanteena ka wada shaqeyn doono insha allah mashruuca sagolo in ku dhow labo sana ka socday gudaha dalka oo lagula dagaalamo saboolnimada iyo sidoo kale caawinta dadka danta yar ayaa lagu gaarsiiyay dad badan oo soomaaliyeed adeegyo muhiima mahad nuur axmed wararka dalsan muqdisho si aada ugu adeegato premier wallit kaliya taabo batanka bay ku aadi camirada q r-ka goobta aada wax ka iibsanayso geli <gilly> lacagta iyo faah-faahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambayntiina geli mbiinkaaga si aada u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta